guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland saaka ay maalin ahad tahay waxaan kulanay hay'adda shaqaalaha doomiya hay'adda shaqaalaha iyo timkiisi anagoo ah guddiga guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee waxaan ka wada hadalnay shaqada qaranka u hayno labada dhinacba tasbiicna wasku afkaran talooyinna waa kala qaadanay wixii soo jeedina iyo talooyinna isku isweydaarsanaynaa waan dhamaynay maanta waxaanu shir ballaaran yeelanay guddiga joogtada golaha wakiilada iyagoo gudinaya waajibaadkooda dastuuriga waxay xog wareysiinay nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno hay'adda shaqaalaha waa hay'adda dastuuriga oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogteynta shaqaalaha qaranka dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba waxaan uga warramanay qorshayaasha hay'adda shaqaalaha dawladda ee sanadkan qorsheysan sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay'adda shaqaalaha dawladdu runtii dadku badankoodu waxay moodaanuun saxaafaduna hay'adda shaqaaluhu inay kaliya ka shaqeyso shaqaale laakiin mandate-keedu inta uu ka ballaaran yahay waa hay'ad runtii dastuurka lagu xusay waa hay'ad ku shaqeysa xeerka shaqaalaha dawladda xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda hay'adda shaqaalaha guddoomiyaha guddiga joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh su'aalaha ay noo weydiiyeen waana iska sunnaha dowladnimada in hay'adaha dawligii ay wada shaqeeyaan ay wada xisaabtamaan waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay'adda shaqaalaha sunnooyinkan ugu dambeeyey reformka dib u habayntan aanu wadno runtii qayb ka ahaa aad iyo aad baan idinkoo saxaafadda oo taagnaana idinka mahadnaqayaa saaka ay maalin ahada tahay waxaan kulanay hay'adda shaqaalaha doomiya hay'adda shaqaalaha iyo timkiisi anagoo ah guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee waxaan ka wada hadalnay shaqada qaranka u hayno labada dhinacba tasbiicna waa iskugu afkaran talooyinna waa kala qaadanay maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka cba